wixii aan ku hadlay oo dhan ee fasal warba ka hadlayay ee ku hadlay oo dhan wixii uu qirnaa ilaa uu ka saaray ku dhacay qofkii ka qawaan siri kuway waxay gaar iska taabtay in anyway waxa ay ugu dhacay waxa ma laha maxaa qoryaal ka qabsaday xashiish baa leeyay anyway waxay la sheegayaa shakada in ku soo celiyay haddana mar labaad iga raali ahaada shakada in ku soo celiyay weeye madama aan ugu raaxay jidriga ka soo jeedo iga raali ahaadana please aan repeat again madama raaxay jidriga ka soo jeedo madama in maalinka maanta family-geyga yihiin madama sallallay madama awoogay ahaa madama awoogay la dhalay farax abdu waraabe oo xajidiray wareer maxay tahay gabadhiisii dhashay madama family-geyga ahay madama dadkii day isku midnahay haddana iska sii gurgursanay isla family-gey laba boqol oo kun waanu dhaafaynaa xale baan wiil la hadlay jooga maraykan awoogay tukaraq isagaa sameeyey awoogay meel walba isagaa ka shaqeeyey maxay tahay xitaa meesha fardaha badan waxaa lay sheegay in awoogay sameeyey ilaahay naxriis janaha siiyo laakiin furcankiisii geedkii laga soo furcamay ee xajidiriye ahaa xajidiri wareer ee laga soo furcamay dee waxaan maraynaa aada baan fara badan nahay nasiib wanaag awoogay faamiligiisa waxa weeyaana ma gursan waa jama jarteenna ma gursan afari laki samadi karaba waana bardole laakiin wiilka xale wuxuu igu yidhi walaalkay ahaa awoogay inankiisu dhalay wuxuu yidhi walaalay wax majarteenna kamayna gursan wa hawiyaana kamayna gursan very lucky laakiin dadkii hore dhalay ee dee somalilandiga ahaa ee majarteenka ama la dhalay ama hawiya la dhalay still waa dadkeeni xumaanaan uguma hayo still waa dadkeeni dhibaato bale laakiin waxaan rabaa maadaamaan ahay waxaasna waxaan kasoo hadlaya maadaamaan ahay kasoo jeedo aanu khaatimo oo dhiigaygu yahay oo faamiligaygu khaatimo yahay raaxajidiray wareer waxaan doonayaa shanta soo socota inaan madaxweyne ka noqono dalka somaliland waxaan doonaynaa guddoomiyaha inaan helo waxaan doonayaa inaan dalka somaliland maamulo waxaan doonayaa maadaama aan musaabi qaybsan lahayn wadanka wada leenahay dee inaan maaragtay maadaama garxadis marka hore madaxweyne ahaa gidibirse noqday habar jecle noqotay isaaq haddana noqday shanta kale anigu qaataan rabaa la socda oo raaxajidiray wareera oo faamiliga aan ahay oo dhulbahaantoo dhan aanu matelayno oo khaatimo dhan aanu matelayno oo aanu khaatimo nahay ya marka waxa weeye saami qaybsiga wacaynka wiilka waxaa sheegayaa linka la yihahdo fascal waraabe weli xisbigiisaa guddoomiye ka ah wax lala yaabo xisbiga weli uu guddoomiye ka yahay weli kamu degin weyaan macnihii sheekadaasi dhowr jeerna xisbiga uu soo gagatay fascal waraabe oo wakiil jamaal ba ka gaday deena runta isu sheegna weeyaan nimay haddii aan runta isu sheegin dee aynu kala aamusno caloosha ku haysano that's no good waa inaad caddaysa realityga markaasaa la wada noolaan karaa dalkii oo la heshiin kara oo qof waliba soo calolfayo yahay laakiin haddaynu bahabaha halkan ku hadalo hadal ka hadalo no wiili xusbigii buu leeyahay guddoomiyihii fascal waraabe guddoomiyaha ina abyar inuu noqdo ahayd wiilka dhubahante guddoomiyaha ina abyar noqdo xusbiga ayay ahayd madaxweynenimadiisana u noqdo marka guddoomiyuhu madaltaliyuu yahay waay w maxaa tahay madaxweynaha waa inuu soo sharaxaa ninkaa dhubahante haddaa aynu qorayn maadaama kasoo jeedo qureyshtii dhulbahante maadaama kasoo jeedo raaxajidiray wareer oo nuur axmed ah maadaama faamiligay kaa yahay waxaan rabaa xusbigana aniga adeerkay sameeyey saciid faarax cabdi waraabe iyo aabahay cabdi faarax cabdi waraabe oo kanada iminka ku nool oo ay sameeyeen lixdankii oo siiraya naymkii naga qaatay annaga oonu lacagna nagu siin because kambeni markaad gadateed qofka naymkiisa isticmaalsay you have to pay off money nothing for free waxaan xaq u lahayn 500 kun la siiyo sanad walba waxaan xaq u lahayn magaca iyagiibuu siiraayo ilmihiisiina u bixiyey u xaday xisbigana kusoo saaray is not this name is not his name this my family name hadalkiio kooban waxaana kasoo gudbinayaa aroon ruwayd cabdifaaraxa oo ina faarax cabdiwaraabe dhalay
وجي فرح عبد ورابع إن كيس نسيد علي كنا سوتشي ده حاجة ديري ورين يا لا صعد الله بريرو عاد وحنا قصوتشي ده دش صراع فوق فوق وعيني شقية إن حسبي كل ميان كويل إنه قدوميها حسبي كل مية أنا قصوتشي ده ربعنت حدي الله بقول كل كرب عفني غير كي جري حاجة ديري ورين إنا حتى هذا المتعلمين هيلو كانوا حد يكره وحنا كوكر صانة هاي ويركا حسبه ويعد كتيرة إنا أبين أيان أدي هذا كوكر صانة هاي إنا حسبه قدومي ووردكتو وحدين هلنا سامي قايمسي يبه بها أنا دافنا أوين ككلة ككلة ساوسي ريحين أوين دا عدم وضع شقي صانة إنه أوين دا عدم وضع شقي صانة إنه أو دا عدم تولد سومالان قف والبا وين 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 قاعد داية ارسيب عن سوق عادنا وانا يا حين تحس بها صباحين انا كان وحوية حس بقلنا هدين مصبح يكبحو تعيد كلو يالان سميت تعالى يالان يا it's my name it's my family هدين مصبح ما انت حس بقا وكده يديقو شطة الدنبي حس بقا انا اسكلو قاعدنا يا it's my name هدين عشور الله يقصينين مدحوين هانا قدومي هانا الله يقصينين قدومي أنا الله يسمعين أنا نيجا ودوبان ثنا قرين مركع عشر بمرة بحدي قدومي نقضوا عشر بمرة ما of course وما قاعد كمبيني عشان ما قاعد هذا غير كي أبا أنا استعمله مقعودي هنا فرح عبد ورا أنا هاي لسه هذا ناقل يوسف أنا هاي ناقو حنشير بالليجا ناقو ولا لا ولا تانا هاي ناق هيك صبح هذا أنا هاي سمعت قرن ناق ملا حصل الدكتور ناقل يوسف أنا هاي أصلا كعادة شو نبى oo wili war haa kana si dhala si faaniye marka waxa weeye raaliya marka waxa weeye xisbiga walaalayaal tii wax shuruudta ka rabaa anigu shakhsiyan ahaan faamiligeyga aan dee dadka maartay ifan cashuurta ka qaado waxaan ku sameyn lahaa aruraha yar homeless gaas ah waxa uu dhisayaa why not and waan magacayday faamiligeyga sabab garta xaq baan u leeyahay adduunyo oo dhan baa laga isticmaalaa laakiin xisbiga waxaan rabaa inuu galo gudoomiyaha nirbaanta ويلي بقينا كافس على ورابلة شوغة اينا ابيان انو مدحوينا اي شرط السلسة عطانو مدحوينا النقضو واكو قنعي ومتعلن وانين الهي يقانا وانين ديتا يقانا وانين دالك سفع عنو قوو وضايا وسياسة معانا قوو وضايا سياسة الدبيت دالك سفع عنو وعياريا واكو وحان دوري يانو وداونا يدوبهانتي وحان دوري انا انو وانو باري دقنو وحن دولنا حسبنا للصباح له وحسب خاتم الله صباح ذو حق بلولية كم برايك انت شوغا يدو بانتي كتشوغا من يوروب كتشوغا مير والبوالة يسوكو تمادنو تشاماتك بحي وردن ليرا وين النيو تمادنو حسب صوصة مسالة نكورا شلطة سنة يمكن لتشوغا حسب صوصة مسالة حق بادو اللي يدهن لعاك طولين البتشت كردقان لو موسبح وينو وقليا وانين عضفيا عن ربعت حسب هذا مستنبي المصبيحي تد بدن بارك ما غلاي مركع هو حسبي بدن بصوت ديني المصبيحي عتيك سافر حسبي قرينو كينيو مركع وحوي مصبيحي وحوي سدة هذا أيو ضل كلام أمك ولا كبدينا وحمر ولا هذا صبي الجرن مركع وحدوني يرتو حسب اللي كل ليهين ما دام إنه هاي خاتمه إيه نصب حنو خاتمه إنه هاي حسبي متعلن هر سرا أنا ده وين هاي الدي أنا إنه جاي منين وده وين ما بعدين إلى كاس حسب كاس قد كتيرة أيج كسر مرمنا ودنا لفت جسم مرمنا إنا كحسب كاس كتيرة إين إيم إين إيم ين أي الله ربنا أيج كسر نبيه نقله مرمنا وديك بوبي مرمنا إلى وين كذا ده جاي سك لفت جسم وااا سعدي سوا دعي دليرة ربها عندنا هاي شدة دم بير دليرة دليرة شن حسبي بين الله صباح لا شتى الدم بس أنا مريكة كا واللي بحس بقى جرين كل هذا وين الله صباح ده يبروق هذا إيه وحوي والله وبالله وقدر بيدل يري نباهنا هاي دل كان ولا الدم بيوم بيهني ما تعلمي بين نباهنا دل يرا وحنا نباهنا برنامج دل يرا نفرست بري لقى صحلو قلب لقى صحلو المير والبلقى صحلو دل يرا دي برنامج فرسين يسمعين هات أنا وحوي إنه علن كيت بقول علن ما يصير نسيت قاعدة دوينتي هل مدحويني بحال ما علن بينه يصير وين إنه برنامج كمل وبكرسنا أنا you know why برنامج كان مل وبكرسنا تم قال لنا برنامج كان دسي أي حكومة يا أو وحي بجت كذا وحي دسمها
wixii wax u qabanaya sida dadku gaajaysan yihiin dadka waxba haysan dalkeena inaan gaajada ka caraabino dee baarlamaan weyn magaalo walba ka dhisnaa markaasaynu caqligeena ku shaqaynaynaa dowladnimadeena kor inoogu sii kacaysaa laakiin ha baarlamaanka maalintiina qayilaya hargeysa jooga maalintiina uma been dhalinyaro fresh brain fresh iftin fresh dhalinyaraa baan u baahnay dumar iyo wiilal inay galaan oo laga soo xulo jaamacadaha ka baxay ilaa iyo magaalada maxaleeda ugu dambeysa bariga in laga soo qabto halkan waxaa jooga wiil isagaba halkan jooga warsangeliya joogo mutacalina haddayn safaaraddan australia u dhiibanayno faysal jawaas haddayn u dhiibanaysaan safaaradda australia faysal jawaas oo xisbiga ucid ku jira taana anu waxba ayn odhana dowladda somaliland waxaan odhan lahaa faysal jawaas oo meel walba ka furay ofisiyo inaad faysal jawaas aad safaaradda waryaane mid house commissionada degan ayay reexan warku safaaradda u dhiibteen somali garan markaaba waxaanu kaleenaa qaadu inaa sba inagu waxaanu kaleysanaynaa meel qurux badan oo ofis qurux badan oo calankii somaliland ka babarayo dabadiisii ayaynu samaysanaynaa oo malbara somali garan camberan aynu ka samaynaa haddaynu doono camberan caasimadiiya camberan ku samaysanaynaa reer somalilano faysal jawaas wallaahi jaamacadu ka baxay u dhiibta ya wayaad faysal jawaas u dhiibtaan waa ina la dhalay oo somalilandiya laakiin waxaan ku jecelay waa wiil furfurcoon oo meelo badan wax kasoo shaqeeyey oo somalilan u helan qofka u helan baa fiican inaad qorataan ood ka dhigataan safiirkii somalilan markaa soo codeeyaan yidhi somalilandi faysal jawaas u soo codeeya wallahi way ka dhabee waa inuu noqdaa safiirka somalilan u fadhiya somali garan marka waxa weeye oo adduu kalu dhex gelaya cid walba safaaradda waxaanu ka dhigaynaa de cambera anugu si reex amerka house commission kooda wuxuu degayay mid gaaban calool buuran oo buuran wuxuu degayay house commission inaga faysal jawaas ya guri wuxuu degayay adduunka ugu weyn oo bay ofa ya uma beenin marka faysal jawaan buse bixiyow kasoo dhigo safaaradda somalilan u fadhidaa faysal jawaas inuu noqdo safiirkii please bcause anigu inaan dalkayga toostoosiyaan wax u qabto gaas waad halkaas halkaa kaga baxayaa xisbiga guddoomiya waa dhulbahante maadaama meelo badanu kasoo qabsanay soo qabsanay dee somalilan qolo walba ay soo qabatay gudibirsi soo qabtay qolo walba soo qabtay shanta dambe soo socda waa waxa weeye dhulbahante ku seexda ku toosa dhegaha faraha ka saara wadankeena waynaynu saanan soo celilin saanaynu soo celilin waynaynu saymi qaybsiga badsanaa saymi qaybsiga inoo dhexeeya waynaan qofna qof aanu ruuci dheereen waynaan daacadnimo dalkeena ku wadnaa buuggii ee dalkeena soodaa lagusoo sameeyey insha allah bilahi kariin waa inu madaxweyneheenu iyo cali khaliif wayna iyo dad uu diraa waa ina fascal waraba si fiican buu isla qabtay laakiin xisbigii unbuu ku dhegsanayaa ku daliilayaa xusbiga ayuu ku dhegsanya baan ku dhaliilayaa mooyaane shaqo fiican waxaan ka dhigayaa isaga faysal waraabe cali khaliif maxay tahay meesha salmangaal fadhiyo ayaan fadhiisanayaa labadaa kuwaas sababta waayade way ku fiican yihiin inay guutida noqdaan dalka somaliland faysal cali waraabe iyo cali khaliif waxay galayaa guutida shaqo laani kuma dhacayso halkuu fadhiyo salmangaal hadda waa waxawey salamangaal waqti dheer buu fadhiyey waa inuu jaanis ka baneeyaa iyo ragga kale fadhiyaa waa inay jaanis ka baneeyaan marka guutida waa la bedelayaa golaha maaragtay baarlamaanka waa la bedelayaa baarlamaanka meel walba waynu ku samaysanaynaa magaalo walba ofis weyn oo fooqa oo qurux badan oo wiilashanee gabdhaheenu fadhiyaan oo soo biirful oo calanka somaliland ka taagan yahay baynu magaalo walba ka samaynaa oo baarlamaana laas canood baynu ka samaynaa waxaynu ka samaynaa ceerigaabo waxaynu ka samaynaa maxay tahay sood iyo sanaag waxaynu ka samaynaa boorame waxaynu ka samaynaa looyo caddo waxaynu ka samaynaa haddii adigu intii dhowa isku dhow intii magaalo isku dhowba meel baa laga samaynayaa baarlamaana intii isku dhow hadda meelo fogfooga badan maa intii isku dhowba boosa maxaa leeyahay intii isku dhow waa laga samaynayaa intii isku dhowba marka laas qoray waa xaq ba uleeday iyo kaluun kana inaan warshadii dib u samaysano oonu ka shaqeyno oo dib loo rebeer gareeyo wadadiina imika waxaa dhisaysaa gaabo waxaa dhisaysaa imaaraatig weyn oo dhisaya
ما شاء الله ودو يكون بالي رون سيا اللهم صل على محمد وشدي واجي دولدي هوري كتكتي سميسي ميكو ويحو تاو المرايا ملح دونو ويكوبا دانتي كالوكا ملح دو وين لغاية ريا وين هدانا دب وين ورشدة بدل كارين وين الكسر كالوكا داسة دون ما هادوكو وربرون كالدوفيا مسل كالدوفيا kalu no bada bala dofiya iyagoo la qalajiya lafta laga saara baa la baceeya ee rootiga qalalan la mar ee konfraw la mariyay rootiga konfraw la mariya milix yar la mariya dad dibna la frisaal galiya adduu kan soodaan bad lahay bay ugeyna kaluka kaluka qalana taqaana soodaantu waa qiiq mid lagu shiday cunaano kale oo kalu la qiiqriyay cunaan laakiin ka fresh ka iyo fish finger iyo markay waxyaalahaas oo dhan u sameeyno wallahi way qaaday bogosiir ku xirina fish fingerki oo tusana saladka san loogu cuno ama little bit chips sameel garan markaa inu kacnade kacno kacno hore weynu soconaa hore weynu wax walba isku dayna tamaadha kacabta sameysanaa khalka ku darna war wax walba weynu sameysanaa everything adduuk walaal maskaxda ku yimi maskaxda weynaa inu qoray furnaa marka wax weeshan ta sare soo socda waxaan ogaaminay insha Allah billahi kariim dulbahante ba kursiga Soomaaliya taaj ku fadhiisanaya ma sha Allah an waxa jiraana asbadeen shaqo dhigan oo kasoo qabowday way qurux badan tahay waxay ma laha safaaradaha waxay ma laha studentka uun ee jaamacadaha iyo iskuulaadka iyo familyash lagu ma talagalay in dad badan soo degaan in maartay meesha ee asbada ورقة بوده مركانو عاصمتو حيني يورو لا كاليك تشيخ so beautiful وده قرينة وده قروح بدن سوى قرينة نيكي كويتي جيه الشيخ ده برقع تينا ولا عنو مركاني ما دو مغس كان كتشا رايا وحالا يدوك يقوية this my home لعاق لما سيستان ليها مركان تاقو برتا سانو قد دقيا با انو فقوية عدو فارحة برتا الشيخ بان بير وين نيكي كويتي قد دقيا هاي بان بير وين كسامي سانايا this my home ودوكيجي كويتي ايجا بقضا يدوكي سمو حالا هاي allaare inaadan waxa ku salaan leh meed iga gadeysa ee dalkaaga adigu waa maya aniga ka gatay kuwa lacagta jeel ba ka gatay ha ana iska leh wallahi maqasba ku jiraya birta soo qaadanaya kad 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 shabaka furaya idi la hadli kartaa lama jirto gurigiisana uma baana lacagtiisa u celinaya lacagtiisa weli ninka u celina wax laga qaatay weerana sorry luka anaga iska leh weerin beeraha canabka ku fiicanta sheekh wa in safaaradu barta deegaanba maxaa beerada laga sameeyay barta xitta kuwaytu gudagay yahay guriga weyn ee baarlamaanka Soomaaliland buu noqonayaa kuwaytu gudagay yahay duqnimadiina aad siiseen wuxuu noqonayaa sida kambeeramada guriga weyn ee white ka cade calanka kambeer ku jaagay yahay warseeba dhulkiina dad uga gadeen haatni haatan weyn ugu dhacday wax dambo dambo ajahanab dhulka ka gadina wuu kreysan kara laakiin no for sale our land marka kuwaytiga waxaan leeyahay adeer in meshan waxad ka dhigayna waxay ka dhigayna marka waxay ka dhigayna meeshii dawladda filisinsay meeshii madaxweynaha uu ku shirayeen sida ingiriiska Soomaaliga loo shiro halkaas ay ka dhigareena Canberra marka muuse bixiyo inooga qad kuwaytiga dhulkeena in dad ugu kamaad gadin taa riyaala ka gatay qalad baan uga gaday in absolute ku qaldamay haddana wax weey dawladda hore ka gadatay tii 3-4 raal naga hubay leenahay marka wax weey dhulkiina cishada waxaan ka dhigaynaa meeshii safaaradu fariisanayeen dhulka weyn isku xigta macdanada ku jirta Morbeer hayna dahabii ku dhex jirta Morbeer hayna wala iska gatay no dhulkaaga Soomaaliya waa qaal ku ahada wala kuwayti baa gadan kara wala qof kale waan kareenayaa sadex kadaas oo kale meelaha muhiimka ah laakiin dhulkayga no marka aad arayaa staara ka soo fikira ee ergaabo iyadana wadarkeedu aad buu qurux badan yahay waxayna ugu fiican tahay liin macaanta tufaaxa waxyaalaha loo baahan yahay ka dhigsano deegnana oo dadku guriga ka dhisano dadku beesha qawaad ba macaanta la socda haddana caasimada ba ergaabo ka dhigan xuduud buu yara dhowdahay laakiin waxaan ka dhigayna sheekh sheekh baa ku macaan Canberra oo kale waa meel yar wallahi sheekh bay leegtay maal buuraas qalweeye caasimadda Australia halka waxa weeye calaamada uu garanayso waa Cabdi Umar wuxuu jeedaan waa Cabdi Umar hoosteen ka soo galiyo waa Cabdi Umar waka waa calaamadana waa waxa weeye waa Cabdi Umar ee waa madaxweynaha labaad ee dalka maartay
كل كشنات ما دائما كسر شيء إنه وحين ربع هنا نحل ما كوي على لا واحدو بعنتين كوي على لا وسيرة واحدو بعنتين كوي على تام وح والبع مدحوينا سوى مدحوينا أضفي عن عبد عمر وين نقولنا وين عبد عمر هذا قردان صوبت الصومالي لان عيال البوي لو سمي مات روتي اوارت حري نقول دعدي و كقيب قلا قبيل ما يقانو وان دلك يا دلك كل مريا مدحوينا عبد عمر ولا ليا لو غردا هو ان بس اسكو قرتان قفل بمغالد وياي اسك حدريا دول وريان ما تبتكي بعيديا ربا كدغن كل واحد اسك سو حدريا واحد اسك سو حدريا قال حتى بول قد كدار واحد اسك سو حدريا كلك شرعت وحويه كلك شرعت بس هذا وهل غير باك دغن مره حويه ان انا واخا كدغن عيسى كدغن وغديبرسا كدغن البهانتا دغن ورسغلي با دغن ويساق با دغن سومايل لا سي ودنتاي ودن كلك شرعت بدغنتا مره وحاين شيغيا كلك شرعت وان حقوق دين وهذا الشان وين حقنا قالتان قريا لين يدسيا مدح وين كحجيك واد حق ويالتان حق بدول يدن مدح وين كحجيك عبد عمر النقطان حق بدول يدن وسيرة النقطان حق بدول يدن وحول ما مركب وحين كوع السنة يا ولا ليال أنا واني ما نيم وكسر قيم جليا دور الشدة عبد عمر كارك قوسي قفل وين قاتا سومايلان دجن دجن نح إن محيطي سفير إيريا سفير إيريا ده كدجن إيه كل كشرة كارك قوسي وين قاتا ولا ليال خالد منا حق بدول يدهن حق بدول يده تغفر سجلو حق بدول يدهن كارك قوسي قوسي عبد عمر ويا قالت ولا ليال ويا كسر قيب عشان دور شذا شرفت له مدحوينها وين دب دورنا وين أقل ما ومدحوين هذا في عن ونن هذا ونكسن ونن دك كان حية ونكي هاشكا إيه لا ندري من إيه دك سوين كرر ونن هذا ونكسن بقى الحين كعصنا يا ورا له كل كشنات بدأ من الرعي غير سبع لالي ويتبوتي بقى كسر قيب عشان إيه هلا عبد عمر السلام عليكم. عليكم السلام يا ناظر. هلو ها رويدة خير يا حوغا صوتك سسعتو دغنات اي ورن في عنت اين هذا خير برنامجك ولا سعتي ها برنامج كلام مسعون والله هذا سوق له محمد يوسف كي مارته نبرغا وحويه ها تبغى تقيل لي صارني احمد كم بغلي بايه أنا قايل لنا يا محاكا كذا محاكا كذا اصبر ما انا قال هذا مره سوى لنا باتا هيا هي تقدر ولي اكتوبر يا وحويه شنت السنه سوى وحويه وعكا لي حسبيين ان اعيد او ولي وكيه هي فسعل ورابه لا دام انت لسه شيقين دتكم وقت وقلتنا هي وفسعل ورابه ولي هي قدوميها ودور ترنا مارتي حسبي قال ركلا وقبل الله قاضي إيه إنه سكريت هذا كان شعلا لها وقوتي تدقو وويل كان ربعته لو ليبو شدت صوص عطير ربعته قبل صدو ويان ما دام كل كشرات كترنا وسماع لنا وإنا كقب قال ده برمان كل كشرات وإنا كقب قال مارتي حلي ما نمدا وسر نمدا وحيال أسر وإنا كقب قال ما دام كل كشرات كسرتي كس إنه كترنا لا سكالي، حد بقول لي. أريك أوان تاعي رأينه فيصل دلبه أنت كوريتشيو، هاد بنشود ويني يا. صح. صح. صدق كان أسبوع ولو أي مر كاينه. أيو ساق. إنا كايرة بدأ أغير. سي تاعنا هذا. إنا كايرة عصب إنه واحد. أبسلوتي. أبسلوتي. أبسلوتي صح. فيصل وابع سومالي لاموي، وفيصل وان الرجوي. وليس. وأروح تاول وقناي وأركي وأنا حسب قصة جدا دقة ويلك وجود بيا وجود بيا ويلك دورة ناي نقولا وحنا نقدر جينا قدام ياها قلها قول تدا ها ها هل كتشوفي هذا كيف كنا يا سلام محمود هذا أنت يا سلام محمود هذا ها هل كفدي أي نقدر جينا وايد بس وانا هذا قل هذا وين تنس كعلنا يا مرك فيصل وحاله هلا سيو شارس كان يسقي على خليفه وحن كدغينا غوتيدا يا ايرو ها ايرانا وين ايرانا كودر و ريتاير كيني دكاينه ريتاير كا غوتيدا نقريان دكاينه كا غامينه نقري ايرانا كودر
iyo fascal waraabe iyo cali khaliif saddexdaas waxa noqonayaan guutida Soomaaliland wallahi waa la hela waa hambalyo ka baabir ka bilownay nagi waa hambalyeena ayna hambalyeelu leenahay hambalyo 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 adnaad baan ku salaamayaa Ruwayday aad baan ku salaamayaa isku gool la weynaa isku degana weynay deehay waxa ka dhashay kala kulka sanaad maadaama ku jirno calaamada eegniyo haska qarinaysa kulka sanaad maadaama ku jirro weyn ka qayb gala kulka sanaadna ha ha mar kulaa weyn ku yarana xisbiyada ka qayb gala doorashada tagna kulka sanaad Cabdi Umar soo saarna sidaa weeye sidaa weeye oo basas isku gurna oo kharashka dawladda ay naga bixinaysa Cabdi Umar anagu waan imanaya dadko dhan baan guraya oo geynaya magaalada walba qolada walba magaalada u dhalatay waa sidaa weeye dadkana soo galay waa sidaa weeye waa soo dhaweeyna arrinkana waa tan kala sharaad ba ha noolaadaan ha noolaadaan Ethiopia Cabdi Umar ha noolaado weynu si booreyna madaxa ay nahay Soomaaliland Cabdi Umar ha noolaado ma noolaado Ethiopia waxa leedahay Muuse Biixa magaciisa ha reego labadeena madaxweynaba magacooda ha reego Soomaal garheey Jabuuti ha yimaadaan maadaama salaas Soomaaliland iyo Jabuuti iyo kulligeed isku wada mid nahay dee Ethiopia kuma ka dabar uu noo fasixi kulka sharaad dowladdeeda ya ogaleeriya Soomaaliland ba ka mid tahay badda xuduud waxa la sameynayaa wala isu furayaa Soomaaliland iyo kulka sharaad la socda xuduud ma laha waa soo dhaweyna Amerikaana waa dadkeenni waa soo dhaweyna waa dhiiggeenni koonfurta bay loo dhaamaan markii la kaxay waa kuina soo dhaweeyay koonfur maari karaa iyaguna anaguna maari karaa niyo boolis baan dhigaynaa kulka dhigaynaa xuduudda Soomaaliland niyo boolis Ethiopiana aad baan boolis kaynu garaynaa heshiiska Ethiopiana waa soo dhaweyna absolute Ethiopia ha noolaato ha noolaato aad baan ku tiri Ethiopia ha noolaadaan ha noolaato Ethiopia iyo Soomaaliland ha noolaadaan haye inaadeer thank you aad baan ku salaamaynaa babaasata soo gala soo gala kan qadad weynka aan qabtay kan calankii aan ka baxnay anagu aan geynay sod Soomaali anagu aan geynay bala soo qabtay salaam aleekum salaanta naga dhaxayse carabta ma salaam aleekum isku salaam dahreen iyo kuwait be yaa aleekum salaam ma fiicanta hoolo waan fiicanahay hoolo kuwait afaka waran waa ladanahay waa ladanahay maxaa tira caawa kulka sanad iyo kulka sanad iyo Soomaaliland miyaa la isku darayaa kulka sanad iyo Soomaaliland awl bas ku dhig bay hayaa la soco dad isku aawaran ehela ayadoo ehel yahay ba haddana de macnaha xaq siyaasadeed ba xumaan yaa indhi Faisal Cali oo ku soo jeeda ayaa waxa uu ku yahay Ethiopia degan anaguna Soomaaliland baan degnaa laakiin haddana dad waxa la yeelo degan ayagu meel ka wada cabbe la socoya kulli daanagu koonfurta geelaygu meel ka wada cabbe fikir Soomaaliland koonfur ba Alla daba dhigay wallahi koonfurta meel ka wada cabno in aad eelo waka adoo iga raali aniga buluga ku saarnaa ayay waraadu ba waxa tii qolada koonfurta maya anu Soomaal baan kulli meeshan ka soo jeeda Ethiopia ha baate laakiin Soomaal baan Ethiopia kulli qisnaad baan ka soo jeeda maxaa aanaki kulli qisnaad u qaadan wayda markaa inaad nidal tahay nidal fuqul nidal maxaa aanaki kulli qisnaad adu qaadan wayday Cabdi Umar uu sameeyay waa ka quruxda badan aad u quruxda badan leh waa aanaka buluuga u qaadan adu Ethiopia ka soo jeeda qasab ma aha macnaha inaad qasab ma aha waxa ku dhacay ku dhacay walaal qasab way tahay walaal way tahay qasab weeyaan calanka Soomaaliland iyo kala way soo dhiin walaal ma aha ma kaana la socaya maya ayadoo sidaa jirta ma aragtay haddana calankayga anigu waxa aaminsanahay inuu ku kastaba ha waan leeyahay ka luqadaadu luqadaadu Ethiopia ma luqadaadu laakiin koofur baa waaqtinay oo qoladii ma aragtay qadadu weyn taataan maleeyaa qoladii iska xiraabintahay laba qarxis ka ahayd may qadaadween bihi laa qaraysta laa qadaad jeeda baa qadaadween bihi nin waxaan ay ogaadinay ilaa ugu dareeyay gaayad ka taayna aniga ogaadin maxamed suweer baan ka wow maxamed suweer soo dhawow soo dhawow
وان دو هاي لكن على كلنا قطورون لعذابني محمد صبيرة يا أو ما لجور كاسل ده لتمر ما لجور كي ورنيهم على كلنا قطور إذا قطور على كاس رج شو قالك أليس تكسبان هذا قطار ده أنت كذا ودي هلا ما يكمل ما يقف البوم مبدو ولا يحلش ألبوم كله. ورياء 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 بدل الكوديك نايك أما كي قال طور على الكاس. كسرنا الحلتين يكان كل كسرنا الحلتين. لبلا من ولا حلتة. أما كتبوتي. أنا عالنك عالن بالله عالنك أوجادين يويان عالنك صورها عايقس كريان. كوجادين صور. كوجادين يعني بوا كل الله نعيه صحله. ما إيجس الرئي ما صور كشان يوا كبلوجا. كبلوجا لا طور ولا لا. نعذب كنت عليه. كاول بانا خيرايه اوف روكسي داي انا انا روكسي بانا خيرو انجلس كيسي روكسي داي انا روحو سو دوو نيكاس نوغادير سوبير وين دو هي لكن علنكايغا انا وا بلوغا سابان كدغناي ور بلوغا دو ملي دا بانا مال انا اشتري كيلو انجلس كيسي اي غلا سارتا ميني صحابا كوري على كريس كتور كا كا اوغادير واحد حلتا كا كل كشباب صمد غران نجيلو نيو بوليس نا كاردي جاي كاردي كل كشلات نيو بوليس هكور مقوب بوعته وبضعته كور تمية مدحوي لها يجا عبد عمر ما هو بضعته نيو بو بضعته فباهدين تو بضعته أنا مريه يكو كذا ور ولا وين بضعته يقتل لقد ده يدي بكو فعل السدي ورسي الله يرى شيء قطعته نيو والله قبيل كنا واد بقى خير الرقصي ده نبي تقولي خير نقولك شيء نبي waa hawiye ku sheeganaya bilaali heel adoo iska sheeganaysa aniga buluuga waa keen waan keenay farmaajo haddii ku sawirate wiisigii si aad kala shaleyana keenay maanta uf baanari uf uf baanari uf aniga buluuga shaleya keen horta koonfur ku ayweteen yellow iyo yero buluuga iyo yero yellow iyo buluug isku xidhanbay iyagoo naasood qaawayeen talyaan wato Somalia, freedom, freedom. Hanara sita ya freedom, freedom. Yellow, kabluga sharaftale. Kanasib, kanasar, saraya wadusqale. Allah, tima adda ku gabiye, tima adda. Margasar fudal ku qaday. Woo, woo, woo. Somalia, lagu sheegay halka. Wadad su'e, ba, noyus kula dhaqana. Oor, saddex bilood markaan ku darsanay. Ayaan sidaa u eegnay luqadoodii, aragtidoodii, khaynimadoodii. ma filimadoodi naagood suuq istaagan oo dabsi taale talyaaniga halka ka raacana dhulooyinka ugu waaweyn yihiin a ilaaha illa tiina soo martay miya moorka haddana waxay keenay inay dadkii ya ama nikay diiben farmaajo bahal kale niku diibey meey aw niku diibey bahal kale farmaajo away aw wiilki miskiinka ay u diibey miskiinka u diibey away qabdaga away niku diibey meey haku ku aasay maanta abdu umar waxaan leenahay qabri inaki u diibey ninka xun ee farmaajo ina khayre free baan leenahay abdu umar madaxweynaha ayaga waxaan leenahay free ka dhig abdu umar qabri dagax ma qabri dagax free ka dhig baan leenahay abdu umar please free ka dhig tuskaad weeyta waxaan leenahay free ka dhig baan leenahay ninkaas free wax allaale wixii eer la fahayda way soo xoroonaya qalbiga yeega iyo qalbigooda ilaahay isku salaaxaya ma baahna dagaal looma baahna dalka wax weeye waa freedom wax weeye waxa baadroolkaaga baa la leeyahay kar loofso barbara gaaskaaga barbara ka dhaabsa la leeyahay barka waxaan u sheegayaa free waan leenahay ninka la xiray kuru soo gali laayay ninka la xiray yaa free haddii tacayshiin calanka buluuga iyo adigala ugu dhokee free waan leenahay ninka qaad weyn u dhiibtay Ethiopia waxaan leenahay madaxweynaha Cabdi Umar iska sida tus qaad weynta waxad gudid iyo waxa tahay waliba suud soo xid shaqo sare la si baa leenahay shaqo sare oo militarygiisa ku celin ninka qabri dhagax oo caruurtiisa wakaxay qaad weynta waliba Soomaaliland hayimaadan halkaas lagu sii doofileena caruurtiisa marka waxay qabri dhagax waa kuwi diibay kala weeyne oo iyagoo laba qarxisa la maaro walba sa loo qarxiyo bam arwaan daawada waa qosla si naax xoro saaka aniga igu soo jad garaysay iyadoo wajixina waxaan ka hadlaya Soomaaliland berbera badeedi ayaan ka hadlaya berbera badeeda ma hooyada baa lahayd berbera badeeda baa abbaha baa lahaa
بربر بدأ هكاي كتير سري بربر ياي هاي تلياري أكو هاي استي بربر حاجات كنت قاري أنا كوتي بربر سري يا سري بربر يا كوتي بكاري نغاقضي أوف كتيري وحواي بربر وحانا سيه بلياغو ما يساركان كودة بيس كيسيين تركيشكا يقدر يوهد ما يساركان تولاسي تولاس بأتي وانا قمتي نولوشا ياد كمتي لايف كياد كمتي أود ياد كمتي أود بارو ما تلينا يا لغو قادة دوين الديوضة اللي كنا عبنا هاي تذكي ناس قرحينا يا اقريا تيسوكو صودعان بام استوك توغر يا اوه وريا نيكي نينا توقتا عبد الشكور عبد الشكور كوارما عروتي انا توقتا عبد الشكور قريكي سكا وارما سالوان قلت هاوي هادو سحورين يا سيقو طالع حتى انا سحورين انا قحفين نقم الجلين هاوي احفين نقم قصيان صوتا حوي بروارينا ما بها اللي كرا برتقول برتقيس بكيب برواني يو يا ووئل دي لا هاوي دا شاي برواني حبو كاكي صوقلا برواني برتقيس بكيب وحوي وحي نكون بحالة إذا دوكالي قولوا ذا بحالة إذا ذا قبيلو يكن بحالة ربع عايبنا وحاتين وحي نوردان تد أنا وحونا باري كبلو قلبيت كبلو إنا نياب تيجي بانا باري إذا ياتهين إذا كو ياتهين أنا و إنا نياب تيجي بانا باري كبلو قلبيت كبلو إنا نياب تيجي بانا إذا كو ياتهين إذا كو ياتهين قاعد ويني إلكو يا تير واتير لا سوق سيسيم بده ويني هني ورقد بانقوري يا فرماجة دار ورقد بانقوري يا ذو قريسة أنا هو مر خورة أيا أنت يا جوز عليين بوحن بروني وحن بروني أنا بيجي أنت عليين إن الله هذا الله يوروبيان يونيون إن الله هذا الله قرر ذا كان يجونا ورقد يمحو قريه سوون محيط قرر ذا يجوا وين كم قاعد كم قاعد أفريقيا يونيون أيا مر خورة بروني وحن بلوني وحيالة بضان مركا ميل نوادا قلني بتقليه كسي حتى يو ميل كسي حتى قرح يو واقو بحيان اللي يرادودو اللي يرادودو قد ادويت بحيان اللي يرادودو قد ادويت اللي يرادودو بحيان اهدن والله واكن حيان اللي يرادا وحيان اهدن ما كانوا قرية كبحيان اينا اللي بتقليه كسوه اللي قرار كور ورنع وان اللي يرادودي باكبق داي نبتقليه دك هلو هلو waxay ku leeyeen nabadgelyada ayaa wax khatar lagu ah Soomaali garan nabadgelyada marka loo arag abaab wala arintooda yar waa kan maxay ilmo yar yar oo ina sara dhalinyara ah oo xoogooda u soo korayay ay maalin walba fuck Allah inta gaariga dadku ku badoobaadeen kuwaas ah hadli kara warimso qofa ka dhigta istaqrole imso qofa ka dhigtay war yar waa nafsigeeni nafsigeeni baa ayaa ku socda imso ka dhigtay ilaageeni ku dhaariye magaranaysan gaarigii laga keenay talyaaniga ee birti la soo mariyay ee boqolka qof laga sii gadgaday ee uu sii gabteen ay sii gataa la reer ku khaayimo badana ee ninku waday ee dadkoodii sunta ku madoobaatay ku qorxiyay ma kuwaas hadli kara ma kuwaas Soomaaliland la baratami kara waxay kala yihiin far away Soomaaliland ayuu kala yihiin too far away as with the god too far away ma yeega hadli kara ما يقعد تقول القرحين يا مقاحي وحكوري قاع ما يبي مرة يقاع لو يكور بعد القرحين بالور ما هو القرحين ما يهال كرا سوينا المرة ري أفريقيا يونيون سوينا حتى يوروبيان يونيون ما هو البا اللي حدث ما هو البا أورو هاي نفيديو يدي أورو هاي نوح هو البا ملنا بضع أو نبتك سحرة أو دلنا كاب نبتك سحرة بلا ورور يكر الميس بركو سيب حي ورور والله وعك بغير نبتك اللي بصور ماسكو ميلا واو هاي قلت لا عين هاي عرنا هن عرنا هن عرنا هن عرنا هن عرنا إليك ينهجين كل جد هن عرنا هوي أولا تعيك لك قرح ما س مريحها لك قرح ليا وبت لابا لك قرح ليا صح أو ما راس قرح لك قرح ليا دق يوم فكر تدي يا لك قرح ليا يا لك قرح ليا قلت لك كل شيء يا لك قرح ليا ويو سمعت قرر هوي اسمك قرح يا لك قرح ليا هوي reer butlaan way kismaayoodka orama loo soo adeegsanay reer butul dib xalay qolada leedo awiya oramaas asa qarxinaysa waaadi marka waxa weeye ama qarxiskaada ku jiraa baa ku jirin
zero plus zero watin ana go ruuxa lay reach ma kasta ka intante ya Soomaaliland la aqbalin in ana imanin ala Soomaaliland way tii kuwaas way imaadeen way imaadeen hadda leedeen aabahay bay idin xilaan oo ma yahay in san bari hadda dowlad cusub bilowdo we don't care midno taala maaha midnaga qusaysan maaha dowladaadu cusub waxaad samaysteen we don't care samayn garan anagu waxaan nahay republic somaliland waxaan ku hadalaa dalkayga aan qaanaa samayn garan somaliland baa ala kala wadataana ee buluugana horta leader baan ku galay hadda inta soo gato ay jirjiri waayo guriga kuma saxi waayo hortiina nidar baan ku galay baawurkayga lay wareer wiilashayda kuma saxa nidar baan wareer fiido ku soo duubo nidar baan ku galay aragga xun marada ah ee u raaya ana keenay shaqta Soomaalida raadinaysaan ma helaysan mararka xanaaqay calankaas shalay ana keenay maanta la tuuray calan cusub baa lay ku qorantay laa ilaaha illallah muhammadu rasuulullah kiinana waa ka dadka lagu xusuuqo waa ka maafiyada ah waa ka tuugada ah waa ka ku gubateen anaka buluuga waa ka keenay ad maanta ku ololaysaan ad ha ka horan weydeen nafsigeygii helay nafsigeygii iliko bilaacala la ilaanimay nafsigeygii in helay samayn kara dadkayga xabada la qudhe oo deerada ku rusheysay oo cunteen allore allore abihin iyo talyaanigii dabada iyo afkayga ka wasi jiray wasa qotidiye qarmuunkiye urayalo uf qadaduwe sarayda allah haddii maratigii soo degay maxaa xajaraadka waran ninkii tu tagay khayre u dhex istaagay isagoo dhex taagan Soomaaliland saaxatay adeerada soo raacay allah waxaan aad ugu qoslayaa waxaan aad ugu qoslayaa khajiraanta ku dhacday ee Imaraatigi yaa iyo dowladdeedi Soomaaliland ilaahay day ku saaxeel dad madaxweyne waxaan haystaa Muuse Bihi Cabdi madaxweyne waxaan haystaa Deg Deg madaxweyne waxaan haystaa yaa Usaan Jiroobay madaxweyne waxaan haystaa dalka kale yaqaanda madaxweyne waxaan haystaa Siyaad Bare ka qulquliyay Siyaad Bare isagoo shahaadada qabsan laa ilaaha illallah muhammadu rasuulullah ayo musuul isagoo ku xaaraya nafta ka dhacda ilaahilallah qofta nafta way dhacaysa laakiin waxay nafta markay dhacayso wayna shahaadaad qabsataa wayna taxwiidka qabsataa wayad ilaahay ka baqataa nafsina ma hayaan lagu nahay Soomaaliland laakiin waxaa ka codsanaya dowladeeda Soomaaliland oon halkan kala hadlaya oon facebooka kala hadlaya madaxweynahayga Muuse Bihi Cabdi wax allaale wixii qadaad weyna oo reexa maraamada waar ku haysta ama guryahayno masaxada guri masaxa ama kabaha baalasheeya kabaha ku horeeya markii roob baalasheeyaane ama baawurtayno dhaqa ama wadooyinka qashinka ka gura ama wax alaalada wax imaartay haan ka shaqeeya waa kuwa bulaacadaha dhisa waa kuwa waxyaalaha soo dhisa please dowladda Soomaaliland waxa ku codsanaya bilaa fiisay ku joogaano dadkaada shaqaalo hadday loo imanayaan xumaan maahe way fiisa soo qaataan waa inay fiisa soo qaataan oo immigrationka tuka rag yaa ay ugu dhuftaan fiisa xuduudda Soomaaliland halka ugu dambeysa waa inay fiisa kasoo qaataan oo ugu dhuftaan maxay tahay Saudi sanaga ay ugu dhuftaan fiisa samayn karaan oo cashuur laga qaadaa oo taxation laga qaadaa because muwaadin maaha because qofka muwaadinka Soomaaliland qofka foornada fona esoo Soomaaliya ka qaalisan keena qaaliya marka maadaama shaqaale yihiin
oo maartay shaqooyinka ay dhir qabtaan ay cawska jaraan ay meelaha ka nadiifiyaan ay beeraha inoo beeraan ay waxa ay qabtaan we don't need laakiin waynu baahanay haddaynu baahanay waynu dooli karnaa laakiin weyna fiisa ku joogaan oo ciqaabaday ku joogaan dalkeena oo baasboorkooda qaraxa loogu dhuftaa samayd garan caruurtooda waa inay markay dhalayaan dee dalkooda ay kusoo dhalaanay soo noqdaan samayd garan waana dee sharciga inagu qaadan inaga xaq baanu leenay wixiina sidoota kuwaas inan wax dambe axsaara aynu samayno maaha marka waayay naagtooda ku dhalin dalka somalilan waa inay ku dhashaa magaalooyinkooda ta ugu sokaysa waa garowey waana ku dhalaan ilmo marku yaro kore soo noqdaan samayd garan marka waxa weeye garowey dadisa karaan xaaskiisa waan u tagi karaa ninku maaha ka samay naagta la degenaata dalka somalilan marka ummadda reer somalilan waxaan ka rajaynayaa sharaf iyo wanaag dee awoodna waanu leenahay maanta iyaga maaragtay waa necsan yihiin oo waxa weeye maanta iyagu waaba laba qarxiso waxaabana kasoo noqon karay dadka weliba ya maxaa haya qoladan gaar iyosa madowga ilaalinaysao jimcada quruuba ka dhacaysa weliba leedahay waanu ka qabsanayna qoladiina ilaalinaysa ma qolada ilaaliso afrikaanku ilaaliyo inaa lilah raja militarigu ilaaliyo afrikaanka ahay ma dadka ilaaliyo cadaanku ma dadka ilaaliso etoobiya walaalahay u tageen ma dadka ilaaliyaan amazon miyaaniga ila hadli karaa inda afdheer abale afkro aad bay afdheeryihin miyaaniga ila hadli karaa somalilana oo amazon dabada iyo afka raggooda naagooda iyo caruurtooda ka fuulaan waxa la ilamadooda yarba ka fuulaan xitaa ula yeeshanayta majirada inaa lila waraajicun wallahi waa maqlaa hablaha yaryarba waxa lagu xareeyaan inaa lila waraajicun oo lacag yar ay siistaan bale gabdhahooda soo koonfurto somal garan oo amazon ayaa liqda samad garan amazontii ayaa qarxiska u samayso yidhahdeen hoo lacagtaas hoo dasi qarxiskii samad garan ma dadka laba qarxaya aniga dadaan isku dhiignay nayga ma degana koonfur dadaan uxusunahay nayga ma degana didaan shaqa iskulayna nayga ma degana anigu waxa weeye waray xasuuqay waan ka arorgay sidii rash sidii jarmalka u xasuuqay israa'iil bay u xasuuqeen inaan noolaado way gumay talagelin laakiin today I'm alive and I have government maxaad iga qaada I have president maxaad iga qaaday nothing I'm alive baby waxaad iga qaaday ayaaba iska yar maanta yaa laba qarxaya waa adiga amazon iyo ilaalisa waa adiga yaa maalinka maanta waddankiisa maalin walba olan iyo baabac ka yeedha waa adiga aniga igama yeedho aniga awlaadayda awlaada si dhalen baa nabad ku seexdaa dabadaay ka tagana faamiliyaashayadu oo ay degan yihiin waddankayga oo house school ay yihiin oo gawaadho ku wataan oo nabad ku nool yihiin adigana kaagii tiibeyda qabay baa waddankayga usoo shaqa tagay oon tiibeydana ka daweeyaa ilaahdaana cudurka ayaad ugu biyin dadka tiibey ma qabna anagu oo gaajada ka biyey oo ka shaqaysta dalkayga marka waxaan doonayaa wax allaale wixii qadaad weyne koonfur u dhashay oo ka shaqeeya dalkeena koonfurta sisaan sheegaya weliba ka shaqeeya dhinaca xamar iyo dhulkaasoo dhan ka shaqeeya mujarteenkan waaba roon yihiin oo way dhaamaan iyaga eh ee ka shaqeeya halkaas waa inaad fiisa ugu dhufataa fiisa waad ugu dhufataa nimanka mujarteenka iyagu islama baritami karaano dal nadiifa iyo dhul nadiifa iyo waxay haystaan maxay tahay dowladnimi waana isqarxinayne mujarteen isma qarxiyo siday hawiye siday koonfurtu bac bac isku leeyiin nimanka mujarteen isma qarxiyaan turufatoorayaal iyo talyaantalyaan ha iska dhigaan mooyaane oo turufatoornimo iyo baabaa meeshaa kusoo galaan mooyaane qof walba intiisaa la sheegaaye oo indha adeeg meel walba ha ku maraane laakiin dee indhaadoogoodii dowladdu ku samaysteen indhaadoogoodi waa kuwa leh sood iyo sanaag baan leh waa indhaadayga majarteenka kaasina iyagoo sood iyo sanaag lahayn sabad garan oo awoogay leeyahay sood iyo sanaag oan iyagu lahayn oo anigu leeyahay oo tukaraq awoogay yaa u sameeyey xaaji diriye sabad garan oan iyagu lahayn ayay indhaadayga ku darsadeen laakiin way dhaamaan kadaad weynta dee nimayo horta aynu sheeginaye kadaad weynta way dhaamaan majarteenku jarteenku nabad bay ku nool yihiin ha iska fahan badnaadaan reerkaud sacabka u tuba ku faanayo don wori nimankaas markay faanayaan gacmaha u tun ya oo dhibaato malaha laakiin nimankaasi
ما ترتين يا صباري وين هيني نبقى ما ترتين نفط القرح اسمه وامنان نو البوضي بستين وكفر حيا والدوني بيدستير وكفر حيا دورات بيلير وكفر حيا لكن با با كما دي العدد دي كما دي العدد دي كتير سوشي اقراماتي كما دي العدد بام بام وهدر بام وهدر بام كما دي العدد نمكا محيطي عمر محمود اسمان محمود لي عيسى محمود لي مارتي ادو البالي كما دي العدد حبادي حبساك كي وحتوكتا باب كبس الله اللي مدى اسنا دي مدى حوينا حنو يمان لي حستان وودا كي كان ديقين إنو داد كي حكومو نكينا يرفولا عما كبس دا مرد باقيا سمد قران لكن هوية يا هوية حمر إلي أنا حواي أنا برادير العتيل أنا نبسو وريتيو مدان برادير أنا وقالنو هاي يا محاك دي الله عورتا يشاو محاك دا محاك سعودا بام هذا بام وهذا بام ما انت هدي لك رحيه بريل ما كرحين ما انت هدي لك رحيه بريل ما كرحين لكن ما ترتين هو دد على لا صبحي قاد وين نعب وانا كنت درسن يا اي ولي ودا دغان مغاده المحل الى هذا هاب كدغان مغاده قال كايو دلعن كفرتو صبين قرار مركا هرت ايغا رجس قرحيه ماها ورق معامل لو ده هذا لا دوقة كرتين وحنا أنا استيل لاقو لكن قف كريال تقال لقى هلا ده حقة وحياي كداك اسمك رحيان ده ولا عبتش علي هن يس ودول نمتش علي يس تدك حبوا من القرآن يس وحرب يجا الدم يدكس كسرة يس يجا كرسي قرف كعسرة أنا قم بانور بلي وفهم بدعي وهالشباب بين بدعي وحبس كم علي كرو يس لكن تولد شرف لي والبولي ونورالي ووحو البعيستا وبدو ديتي بيبوالك يقود يضوكو بكادة وهدنا بيرك راسم يستير وشاق يستير هوية يا محيو يحي إيش يقول هوية ورطو وحو الميان الصومالي عين صومالي ميلا بكسو قدين هوية ركلي هذا ينكو يقراليا صومالي ميلا باكا مصو قلان بحلقة سمي دي جود هتام بارو اما ام بارو عيد دتك عيد بلغا ابوري عيد بسدها لغا ابورار مليانيا عيد بلاد رحت لغا ما ابوري صوتا وحوي تدرو اسقرحين ايا او المهودي كيو شيخها كيو ولادكها كي مسكينكها جيبي ودي دتكودي وكل ايغي هدي دولد قرحين ايا ديمل بلغو اغاغا دولدو ليدahay واي كولاي دولد ما غارينه وحنو غارينا dadka sheekada waa Elisan masakiina oo dadkaagi waa dhameeraysa marka aqal xumada hawiyaha ama comfort dadka joogay qadad weynta dhibaatada saxaysta sumayn karaan laakiin aanu wadaan Soomaaliland nikastoo jecel yahay nikastoo naceba I'm the best yeah I'm in the best dadka aliyeen xumeenba I don't care hey kan daa aad ayaa soo diisan ku walaalayaan iyagu maraha tu ka raqawoogay baa dhisay ee xootada maxay xootada meesha soo dhawan tig doora butila laftigeedan galaya oo leh please if you say password wadiba Soomaaliyaan oo tan leh if you say ya waan galaya butila laftigeeda leh walaalo ma dhawaa walaalo wi warba leh samad garan laakiin xamar nafteedu kuma aamileen garow yes waa saxa laha والعون لها ونعبي لها يا ما فهمتين لكن مغديشو قال كعيا حتى ندافي دتكو كادي مي ويان باليدي يا وحنا حتى قفكو ندافي مالي هذا قال كعيو واو كادنت صبت قرن مركا اسكو دقن منين دتك اسكو وح منين تليان يو الى حاوتا كو دبل تشفي جري اسكو دقن منين وحنا اسكو سويرا دقو دو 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 وح وي ريركا ما جرتينا haska fan badnaadoo oo haska dhiganad indheesan taago oo nibaray ka dhacdayo fan badan iyagu isku mashquulaan laakiin de qarxis ma sameeyaan no qarxis naftooda ma qarxiyaan suicide ma sameeyaan laakiin master suicide waraadku ay min sahawiyo iskayr ee adiga ee khayraha tacay adiga ku yimi hawiyo indhaadag waa anaga noo yimi oo Soomaaliland yaa oo dadkeedu sayaxaraysa sabab garan airport kii saaraysa war muwaayatee oo wada shaqeeyay butilanka ma hadlinay
Why tayadoodu waa tan isku dowladda tiila Puntland isfadaralka isku tiin kama hadlinay why aniga ta Soomaaliland ugu hadlasho Khayre iyo farmaajo waa qabyaalad waan ka go'ay xuduudda awalba markii Ingiriisku haystay Puntland fanaaninteedu siyaasada Soomaaliland taga fiisa u qaadan jirnay haddana fiisi baan u soo qaadanayna dhibaato meesha ma taalo welcome baan u leenahay cid wax igu haysataa ma jirto ilaa ay igu leena ma jirto Puntland waan galaya waa jiraankayga xuduuddeedana wadi ma kartaan dalka Soomaaliland waad ka shaqaysan kartaan tiinana waa ka shaqaysan karaa nabadgelyada saasay jiraannimadu waxay noogu eegaa tahriir Puntland ma jirtaa iyo maxaa dhacaya ma jirtaa walaalo iyo ma jirto iyo hayla imanin Soomaali garan ma dhacday ma jirto ma jirto ma jirto hayla imanin reer Puntland ciyaar iskuulka ciyaarka kubadda ciyaaraya waad ma kartaan fiisa ku soo galeysaan kubadda ana ku weeyo fiisa ku soo galeeyaan Puntland kubadaha isla ciyaarayaan ma jirto walaalo ma jirto dawara nabad gelin ma jirto shalay baan aga in soo dhaweyno inuu dhalay ma fahantay ma jirto marka wax weeye ma jirto halkaaga ku eko bartaada taagro qarxisna wax weeye iska ilaali qarxis kureeyaan uu soo gudbin ma jirto si fiican dalka inuu ilaashano dhinacaaga ka ilaasho ma jirto anaan dhinacayga huna ka ilaashado saas isku ogaanayna ma jirto ya haddii ka xireenaysa ma jirto nadaa ay ku taala soo garan taawl bakoon marte oo yaashin ba gubaysan jiray oo marte weerashayni xal jireenay ma jirto ta iska gumayso hawiyahaas awlba ilikaas watay ilikaas dhalay ilikaas ku dhaqana ma jirto ilika awlba iska gursan jiray inika marte shaabugeen jiray inika marte wax dadka ku sameey jiray ma jirto Soomaaliland de kuwaas la shaabugeeyay ee guriyooda loogu dhaca maaha Soomaaliland filin hindi maaha ma jirto wad garanaysa ma jirto gacanta isku dhufanay ma jirto hay ku soo saqacaan habiibi ma jirto halka ku eko walaalo ma jirto halka ku eko marka wax weeye bartaada taagdo koobi kaad baatay ma jirto hadaan lug taago lug baa taagi laakiin hadaan qarxin aanan ku qarxinay koobi kaadnimadu ma xumaadad ugu dayeenaysid hadii waxaan gaaray iyo life kan gaaray ma jirto walaalo ma jirto hadaan ugu dayeenaysid oo si sharaf leh ugu dayeenaysid welcome isma cunno isma dillo isma xumayno isma dhibaateeno kooka wariyo ku soo rara fantada ku soo rara ma jirto waxaad u baahanaa kala soo degaada ka daada ma jirto dagaal lagama dhaxeeyo ma jirto haygo marmar soo rid Puntland soo diyaarsanaa ana iskale wadalka uu yaashay wadalka kasoo jeeday ma jirto waxa weeye walaalo wada jicishina waan ognay ma jirto dee waxa weeye dad walaalaba inuu nahay Saudi salaagna ku mar soorin awoogay waa ay maartay sameeyay xajidiira wareer meel walba ee wasagaliga wars dhalay ee gahayde oo majido kasoo jeeda asalkiisii oo majarteen kasoo jeeda asalkiisii oo boqortooyada majarteen horaacay ee burburtay ee Soomaaliland buu degan yahay gahayde adigana waxa kula degan nimanka la yiraahdo Dabal Muuse marka majido adna nin baad haysataa qabiil baad haysataa qabiil baan haysataa waan kala joognaa bayl kubadda weyn kala dhalinay walaalo si sharaf leh wada noolaano qabyaaladda iska daaya ma jirto reex markaas tii maarta u baahbaahlayna salliin Soomaaliland baan gacanta ku hayaa Saudi sanaad lacagta ka qaataan maanta waa dhamaatay cashuurtii Soomaaliland ayaga isku dhisaya cashuurta ka yimaaday tukara oo 3-da cisho ama 4-da cisho 4,000 laga qaadi jiray maanta ma jirto annaga isku hagaajinayno dhulkayaga ku hagaajisanayna ma jirto siya leera waan salaamaya kana soo qayb gala madaxweynaha kilka sanaad oo ino ogol safiiro ino ogol wax walba ino ogol Soomaaliland haddii aanu nahay everything Soomaali garan dadkeenu dego weyn waddu xilmiibaalnimo doonana weyn wasiir u doonana weyn wax walba u doonana weyn maartii sacabka u tulna anuguna waan tagayaa markaan tagana waxaan ka qayb gelayaa ololaha electionka marka walaalo waxa weeye waa foodkii waxa weeye kaarka aqoonsiga imka la qaadanaya sidii Soomaaliland ay kala dhiciye maanta roto loo qaadanayay isla looga qaadanayay ba maanta iyagana looga qaadanaya kaarka aqoonsiga marka yaad gafin kaarka aqoonsiga ee kilka sanaad waa inaad maadaama ku badanahay
إلى جبوتي إلى سومالي لأن كبدا تهي وين أتكار كابنس كاينو قادنا حق بينو لانا هاي حقوق بينو كلانا هاي ودول كيني مدحويني هاينا وين نسو عشنا وين نسبونا عبد عمر سودو بينو لانا هاي مدحويني هايقا عبد عمر حنولا هادو وين نقولنا ولا ليال بس أسباليني صدريا وضادي نواتنا نسيو بس أسباليني صدريا ولا المدحويني هاينا شرفت لي عبد عمر وين نولا ليال فهر بطلع لفت قدر وحلوش ييجا يا قرادة دجانا بعيديان كا أنا بعيديان كون يسكت دجاجين تلكو ذا هود كا فهر كبعيديان إيه هود كدجان ووو على يا قصة غيب قصة كواس وانس الله يا نجو قدر نهر سمايلان يوجدين كواس نهر كاس نهر كبعيديان كا بعيديان يا نبي كوو روح بدل ما ترتين كبعيديان كا قصة غيب قلا ووو على يا نمو حتين نهر هوده ونقول إنه مرفوع ذا عملوا هبرت على يوم عرض بعيديان كو وأيات كسر قيب قرشان إن كل كسرناه وأنه ما أنا كل ما توردنا وعبد عمر سوي عشنا ومتحوينا قاد تعذوقه مركب وحنوك كل هذا ليا يكلي تتكسر معلان إسكافرية ور one day بالهدو تورن دون تعال برجي محل سوى كارت يا قوسي هو قاعد واي ور باسبور بالحق ليدين تقومي هو ور حق واحد ليدين كارك قوسي القاتي war hadda kaarka qoyska qaadan seebad baasboorka Itoobiya waa balay garay kartaa wa inaad ka qayb gashan aad tagtaan oo ilaahay harta sheekha ilaayo howd koodan wa ilaayo haye ila bilig ilaayo meel walba wa in sibirle wa in laga qayb gala madaxweynaha aanu tuna wariyara hadeer maanta madaxweynaha la soo saaray weyna Cabdi Cumar ma birimeen sharaf yeelanayna sharaf bu maanta ino yeelay oo dalki dhisay oo wax walba qabtay oo wax walba hagaajiyay Soomaali garan marka waxa ay ka codsanayo umada reer Soomaaliland iyo umada kulka sharaad iyo umada Djibouti joogta ee kulka sharaad u dhashay iyo dadka kulka sharaad u dhashay iyo biciidiyahanba oo asalkiisa kasoo jeedo ma jirteen waxayna ka codsanayaa uma jirteen ah waxayna ka codsanayaa walaalayaal waa inaad ka soo qayb gashaan ee madaxweynaheena Cabdi Cumar waa inaan soo saarna waa inaan u turna anaguna waan baxayay insha Allah billahi kariim waxa weeye walaalayaal rabadaanta ee la soo maayo ayaan maraynayaa inuu yahay inay bisha rabadaan inay maxay inay tahay mar maraya laba bilood kadib electionku wili ma hubo laakiin waxaan weydiin doonaa madaxda kilka sharaad oo la xiriiro marka ku soo qayb gala haddii ka soo qayb gali weydaan dawayni dhamaato madaxweyneena soo dhawayneena Cabdi Cumar walaalayaal ka soo qayb gala madaxweyneena waa inaan baarlamaankaas oo in fariisannaa waxa laan wax leelo diiday maanta ma jirto kilka sharaad ka soo qayb gala walaalayaal ka soo qayb awl boolis dhalay waxaan deganahay safeer safeer area safeer area dadka u dhashay waa inay ka soo qayb galaan dadka u dhashay dadka diri dhaba jooga ama ciisa ama gudbirsiga waa inaad timaadaan aad ugu ridaan Cabdi Cumar qof kasta oo meel kasta jooga oo magaca sheeganaya kilka shabaad you have to come please to election walaal election ka ugu ridaan Cabdi Cumar walaal soo dhawaada madaxweyne sharaf leh ayaanu haysanaa oo daacada wax allaale wixii kontrabaan lagu xireen uu soo deynayaa oo dhalinyaro ah saa wiilka Cabdiwal Haaruna sheegay shalay oo kale dhalinyarada kontrabaanka lagu qabtay isagoo iyagoo business wata waa easy weeyaa uu soo deynayaa madaxweynuhu marka walaalayaal soo baxa aan isku nimaadno hawdkii hawdkii weyn isku nimaadnaa weynu haye maxay tahay magaalooyinkeena oo dhan ay tagnaa waa inay galaan reer Buhoodle Buhoodle halkaan kala hadlaya madaxda Buhoodle kilka sanaad weyn inagu ridnaa reer Buhoodle dadkeena oo dhan weyn inagu ridnaa Balliig haye xasin gaashaamo gaashaamo weyn lagu ridaa Cabdi Cumar reer gaashaamo Sibidley Howd Cordon walaalayaal weyn meel dhisannaa oo kuraasi dhignaa oo calanka qaadanaa oo ugu ridnaa calanka weynaynu qaadanaa kilka sana Cabdi Cumar calanka weynaynu qaadanaa weynaynu soo dhaweynaa madaxweyneheena weynaynu eleshanka ugu ridaan weynaynu dhaalayn ka qaadaa weynaynu suul ka saartaan
waad kaarka aqoonsiga qaatan. Haddaad kaarka aqoonsiga maanta qaadan waydaan beritoole waxaad faa'iido leedahay ama xaquuqad ku leedahay dalka ma jirto. Passport kama qaadan kartaan, waa dhalashadiina waxa la inala baryaya dadii hub. Dhalashadiina waa inaad doonataan. Haddana wayna sii daayay qof walba dhalashadiisa kaarkaaga aqoonsiga oo hadhowna dowladda hoose lagu dooranayo waynan labada jeerba ka qayb galaa. Cabdi Cumar waynan nimaadna electionka walaalayaa soo baxa. Waxaan isugu imaanaynaa electionka iyaga inii soo sheegi doono Facebook wayna kasoo sheegaan waqtigay tahay electionku. Marka waa inaad soo gashaan doorashada madaxweyneheena Cabdi Cumar ee dhulka dhisay, ee dalka dhisay, ee hawdkoodhina dhisay, ee guryaha dhisaya, ee dadka beeraha u sameynaya, ee biyaha sii geliyey, ee dadka ku qabanaya, walaal soo gala. Yaalay naga waayna Cabdi Cumar doorashadiisa yaa? Wasalaamu calaykum. Soomaaliya ha noolaato, kilalka sharaf ha noolaadaan. Ilaahay ha isku soo dhaweeyo. Laba dowladooda walaalaal nahay oo isku mida. I'm very lucky lama madaxweynaan lahay maanta. Wow, Muuse Biixi, Cabdi Cumar, tuubaan leahay madaxweyne. Yaa igu haysta? Wow, Ilaahay baa igu oomay dhulkaas. Sabir garan, kilalka sharaf soo dhaweeyo. Ha loogu rido Cabdi Cumar, ha ka seexanin qofo unaa seexanin. Qofowna seexanin, waad kaarka aqoonsiga qaadataa. Kaarka aqoonsiga waxa weeye sharaftaadii inaad dalashada tahay kilka sharaad weeyaan. Marka reer Hargeysa, reer Burco, reer Berbera, Soomaaliland oo dhan, reer Jabuuti, dadka oo dhan, bicidyaanka, kilka sharaad, Ciise Gidibirsi, kilka sharaad, dadkeena dega ha kasoo qayb galaan. Wasalaamu calaykum. Bye bye, ha noolaado Cabdi Cumar iyo Muuse Biixiba. Bye bye, labadeena madaxweyne. Bye bye.